xubno ka mid ah haweenka hooda leh ee degan waddanka Holland ayaa kaalmo lacageed oo samafal ah gaarsiiyay qoys magaalada Hargeysa degan oo haysta caruur xaalad caafimaad darro ay la soo gudboonaatay kuwaasi oo samafalka u soo mariyay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Sheekh Aadan Nasiro waxana uu sheekhu sheegay inta deeqdani ay dhan tahay isla markaana uu gaarsiiyay qoyska loogu soo hagaajiyay mahad oo dhan Ilaahay baa leh mahad Ilaahay kadib maanta waxaanu taaganahay caruurteenii in badan laga waramay aragooda arkaysan caruurtaasi aan diirka lahayn subxaanallah ee lamid caruurteena aynu jecelnahay waa arkaysan xaaladda meeshan jirta Rasuulku alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hal tunsaruuna wa tursaquuna illaa biduafaaikum guushiina iyo horumarkiinu wuxuu ku xidhan yahay kolba sidaa u gargaartaan dadkiina jilicsan waa xaalad aada u khaasa oo qofka iimaan iyo damiir iyo inuu naxariis ku jirto ay tahay inuu wax ka qabto maanta waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hablaha hoodaale qayb ka mida oo degan dalka Holland hablahaasi Fosiye Maxamed Xasan baa ka wakiila oo u soo dirtay lacag cayladaad arkayso dhibaatada haysata $1,845 hablahaasi waxaanu leenay jazaakumullaahu khayran meeshii aa ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ayd ku bedelo dadka noocani waa dadkii qofka jannada doonaya uu gargaari lahaa waxaan leeyahay naftayda iyo inta dareen kale ee runtii ay dhageysanaysa hawshaasi waxba inaguma aha haddaynu isdhiraano wax ka qabta waayo waa la isku keen eegaya kuwa haddaynu u gargaari weyno kuweena aynu jecelnahay iyo kuwa aynu koolkoolino iyo caruurteenna ayay ka go-an tahay baarakallahu fiikum waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa guddida ku mashquulsan ee horena wuxuu ururisay iminkana runtii gurigan karaysay gurigii kala dhismihiisa wada iyagana waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka aydin ku daro iminkana lacagtii nu dhiibaynaa qof ka mid ah ayladaad arkayso iminka jooga qoyskan jilicsan ayaa iyagu uga mahadceliyay sheekha iyo haweenka hooda leh ee degan waddanka Holland Ilaahay ayaa mahad leh halkan saaka waagan bari waxay igu yimid barakada leh Aadan Seero oo habla walaalaheena Islaamiga soo wakiisheen oo igu gudoonsiiyay lacagta $1,845 alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan leeyahay hablahaas halkay ka soo saarin Ilaahay wax barakalo oo balaadhan ha u dhigo ururka gacanta igu haye ee hoodaale waxaan leeyahay halkaas joogtana la haydan ku xiftiyo sheekhan saaka igu soo kalahay ee maxaan ku dhahay ajarka badan shaqaysan waxaan leeyahay jisaa Allaah khayr